magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaa maanta ka dhacay qarax xoogan oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac qarax khasaare geystay ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya qaraxaasi ayaa waxa uu ka dhacay wadada maka al mukrama ee magaalada muqdisho qaraxa ayaa waxaa la sheegayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa markii uu dhacay kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka iyo kuwa xasilinta ee magaalada muqdisho intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka laamaha amniga axmed siid carab oo ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxaasi afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay ku dhinteen tiro ku dhow 10 ruux tiro kaloo intaa ka badan ay ku dhaawacmeen haddaba waa kan afhayeenka laamaha amniga oo ka warbixinaya arrintaasi waxaan leeyahay anoo mar labaad ku hadlayo codka wasaaradda amniga waan ka dhibsanaynaa shacabka soomaaliya in khasaare loo geysto in dhiiggooda bakayri sharci loo banaysto waan isku dhigaynaa xabadda ku socota qaraxa ku socdana ciidanka amniga waa isku dhigayaan waana la arki doonaa waana la arkay waxaa hadda guraayay dhaawaca iyo meedka guraayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ahaayeen oo tuutahooda watay qorigooda watay waa ujeedeen kuwana khasaare gaarsiinayaan oo maanta dhiiggooday banaysanayaan kuwana way badbaadinayaan shacabkii ha loo arko cadow inay yihiin nimanka ayaga ha loo arko inay yihiin kuwo ku soo duula dalkeenna ha loo arko hana la iska celiyo ciidan iyo shacab aan iska celinno laamaha saraakiish laamaha amniga si ay iigu wargeliyeen waa 10 ruux oo dhaawac ah iyo ilaa ugu yaraan 5 ruux oo shacab ah oo dhimasho ah ayaan ismaaciil ayaan ragsan africa cable tv johar